Golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoomiye gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta ansixiyay xeerka maalgashiga oo sharay golaha balansanaa in maanta la ansixiyo. Kalfadhigan ayaa waxa ka soo xaadiray 24 xildhibaan. Waxa uu gudoomiye codka cantaaga u qabtay shir gudoonka golaha wakiilada. Codayn baa la gelayaa ee tirada hal la sugo xildhibaanada fadhiya. Qodobka koowaad ilaa 33 oo la raaciyay guddida soo jeedinteedii xildhibaanada oo kale in la ansixiyo gacanta taageer. xildhibaanada diidan gacanta taageer yaa ka aamusay. Intaas kadib waxa uu gudoomiyuhu ku dhawaaqay natiijada ansixinta xeerka. Xeerka maalgashiga 4 xildhibaan baa ogolaatay in la ansixiyo ciidamada diidan, hal xildhibaan baa ka aamusay gudoomiyuhu ma codayn xeerkaasi sidaas uu ansax ku yahay. Maxamed Cali Aadan, Telefishanka madaxa Banaan Star TV, Hargeysa.